بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دع الذي أدون كمال والبو أتك جوكتان كسر دوادة ورباهين تيني كبه ودي ساوتن ميديا كوبريشن أمر والبو أتك عشان ورك حقيقوين كه سياسة إسديدن يقوى إسوغل إسر سبين يجيس كأفريكا سلطان كينيدي أيان الديرة دساري دون عاوة إيوان كينو واسيداسي قضبا كلانا ويصور راعي دونان وركينو مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليات مدنى حسن شيخ محمود أيا وحاو تغي ميل نين أي دهان سلطان كينيدي أو قد شاي مچارتين أسكر وجوغي جرتي أو كتالة أفريكا داسي أنيقو ودن كاسي بقول كيف بقول مقعيسي ما هو بهذا لكن تنزانيا مركو كتغي مدحوينها ماشو تغي تنزانيا مركي او حراشي سفاردا وحا او ماشاسي هدانا او تغي ددكي ماشاسي جوغي وحو يري وحان دونيا ان ان ايبسدو لول صوماليات او ماشان كو ياله محا يالي بو يري مدحوينها لول كان انيقو مدحويني صوماليات بانا هاي وحان دونينا ان ان دولد دينا كو بيلنو او ان كو كبنو horta madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidaasi markuu yiri dadkii meesha jooga waxay yiraadeen dhulkan anaga nalooma sheegin dawlad inay leedahay dhulkan waxa iska leh sida aan warka ku hayno dad qabaail ah oo soomaali ah oo markayse nin la yiraado sultan kenedid ali yusuf oo caruurtiisa haatan ay joogan dadkii dhaxli laha marka awood uma lihiin bay dhahayn in markayse معني دول كاسي شخصي غاليه ان اوغولانو ان ادوغو اد حراشتيد اما اد ايبستيد او اد سوق غليسيد هورتا مدحوينها صوماليا ماركيسي لباتاني افرتي ساعي اوغو دنبيي ماشا ساعيو كومشغول سنا دول كاسي انو حراشتو دونا يي كدبنا وحاليرو دول كان دول دولديد ماهن ماشا سوا ميل وحاليري هدي اد ايغا تقانان كيني ديد باوحو geysan jiray baa la yiri dadka oo adoomaysto askar baa u joogtay markayse markii hobyo uu ka talin jiray 1900 adiga iyo 12kii iyo meelahaasi markii hobyo safka loo soo gali jiray oo loo qaadi jiray ninka sarta saaran sultan calaway ninka hoos jooga adoonkiisa weey Soomaalida qaar kamid ah siiba habar gidirta markii uu adoonsan jiray حقنا وكو إدبت الدرنبو وقادي جريبي على يري مركا وحو يريبي على يري حركي دادك اللوغو حرحيري عيين هلا إتوسو سيدا دادك ماشان لوغو عقابي جري هلا إتوسو حبسيادو أولها نيكا سكيني ديد نيكا ليرادو هلا إتوسو مركا لكن مدحوينها صوماليا وأوكوهن قوبي وحانا ماشا سي أنك أرك كرنا مدحوينها حسن شيخ محمود يعني إن أوسان وحبر ريبينين دن قود يدن قارة حتى حولها دادك إن الربا إن حراشو ماشا سنا وحا لشاقي لعد ماتشارتين إنا إسكالي يهين أو الشخصي يعني الدولد آن إلهين مركا حوغو عقددن إنا يكو جرتاد مودا مرها دي أولي يهي حركي دادك لغو حرحيري جري هلا إتوسو نين كان ماشا دقن سيدا ماركي سمعني دادك وقو ميسان جري مالي وكو حرين جري حبسيادا sidoo ugu shaqeyn jiray waxay qaban jireen qalabkay ku shaqeyn jireen wixii oo dhan kayd ahaan bay u yaalaan hal ay tusu yiri baa la yiri waxa lagu yiri anagu hanti qof u leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed farta kama saari karno suuragalna ma ahan in markayse aad xaraashatid horta hadii markayse dhulka dawladdu leedahay ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo kuwa gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa ay boobayeen horta ma arkayse afrikadaasna dhul soomaali ay leedahay oo shakhsi u leeyahay ayuu madaxweynaha damcay inuu xaraashto meeshaasi soo raadiye kulli magaceedu waad iga taqaanaan wararka waan koobaya walaalayaal magaalada Muqdisho degmada Boondheere saacad waxaan dhameyn ka hor dagaal ayaa ka dhacay dagaalkaasi wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada baliska Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ayaa fooda istaray amniga magaalada Muqdisho mid saxan ma ahan
هل لوك بو كتاغي هاي شاكادنا وحاوي وحادا حادا سيدوكالي هل كالو يقانو ساي بيانو اما دبدمسكا هل كادو تقانان ولي ساعد كاها هبر قدير وحي كانان عيدامو هبينكي عيدامة ايه كانان قوبتا سي هبينكي بلايس كاداي صوم ميران اي اولاد داقال لمان دبق ساي بيانو ايه وحي سارتين قريو ليشان له سيدي كون ساقال بقول ساقاشن اللي حدي اوكالي عكار ايه سالبالار مركي اسداقاليين او يعني مركي لغا اتكادو عكاري اي او دقيني سيسوق بكارها دهب ليدا هوانكا معني اي او قد مينيين اوكالي عوريانتي سيلامي دا مركا ساي بيانا وحي سارين رق ايه ساران هبينكي مالينتينا وحاوي لما اركو وحي او تلقلين meeshaas ilaan bulayska habeen buu iimaanaya sida qaalibka ah ee maadaama dabdamiska aan laga harin in meeshaas kor ay ka soo toogtaan ciidamada bulayska Soomaaliya marka ay dadka ka raayaan inta meesha ku hadhay laakiin walaalyaal arrinkaasi waa laga war helay nimay dhahan Cabdullaahi Dheere oo gudoomiyaha waaxda yaani amniga iyo siyaasadda October ku magacaaban ayaa la soo xiray iyo nin kale nin ay u doodayeen qoliyaha meesha degan ee saacadka ay lahaayeen ee bulayska waxay naga dileen nim ay dhahan dhagool ama dhagood meelayna ninkaasi nin la dhashay oo ka yimaaday mudug oo dagaalka ku jiray oo furimaha ka soo baxay ba xamar yimaaday ciidamada dhumashada habeenkii dhufayska meesha ka gala ee habar gidirta ah maalintiina kala dhunta oo suuqooda kala gala aan la arag ninkaas taliye ka ah marka ninkan la leeyahay Cabdullaahi Dheere waxa lagu yiri meeshan adaa ka masuul ahaa sideed ku ogaan weyday in ciidan dawlad aan lahayn meeshan iska abaabulan oo la dagaalamay raba dawladda federaalka Soomaaliyeed ninkii mar hadii la xiray saacadii ugu dambeeyay la xiray habar gudirtii waxay dhahayn ninkan warbixinta si joogto u soo gudbinayay waa sidee laakiin arrinkaasi lagama qorin ninkaasi waxa lagu yiri adoo og in meeshan ciidan lagu abaabulayo dawladda ka dhanka ah inaad markaysay aad soo gudbin weydaa saaxib kama yeelin kama akhrisanin baa la yiri markaysay xabsiga ayuu ku jiraa isaga iyo waliba waxaan rajaynayaa qof kale waye isla waxaan u gudbaynaa wararka galmudug waxa ku dagaalamaya laba beelood oo ku dhawaad 20 qofood iska dilay dadkaasi waa dad daris ah oo ma arkayse macni isku deegan ah isku gobol ah laakiin xabada ayay feeraha iska galiyeen raggan isdagaalay ma huba laakiin waxa la sheegayaa inay ka soo jeedaan mareexaan iyo ma arkayse surre si kale hadaan u dhigo daarood iyo dir weey labada fooda isdaray gobolka galmudug waxa degan habar gidir oo hal qabiil ah duduble ku dar labo murusada ku dar saddex dir afar waxa kale to degan daarood oo mareexaan ah shan shiiqaal lix madhiban iyo xar todoba waxaad u geysaa abgaal waxa weeye sideed oo waxaysla lambarka uu ka yahay iyo digil iyo mirifle adigu ilaa iyo ko sagaalkaas qabiil ayaa degan inkastoo habar gidirta ay isa saasaadho ay tiraado annaga ayaaba afar qabiil ah waana hal qabiil marka meeshaasi waxa weeye way isku dagaalaan dadkaasi inta badan mararka qaar waxaa isdagaala mareexaanka iyo suraha suraha wuxuu degan yahay galgaduudna uu degan yahay xiraale sidoo kale waxa uu degan yahay mudug dhankaas iyo bacaadweyne ayaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ilaa iyo qeydaro waxay isdilaan iyaga iyo habar gidirta oo habar gidir waxay tiraahdaan nimanka suraha ka guura dhulkan idinku ma lihidiin oromaatiin ka kaca shaatiga dawladda kan qabiilkana waa lagu dilaa habar gidirta iyo mareexaankana xabada ayay dabada iska geliyaan sida qaalibka ah oo caana isuma shubaan way isbaabiyaan meeshaasi wax caana isu shubaayo male digil iyo miriflana gaalkacyo markay ugu dambeysay iyo buluqley shiniilayaashoodu waa tii lagu laayay iyagoon hubaysnayn si kastoo ay ahaataba markayse meeshaasina dagaal baa ka jira ilaahay ha qaboojiyo dadka masaakiinta ah isku deegaanka ah weeyahay waxaan u gudbaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo warar goos-goos ah oo maamul goboleedyada iyo xasan sheekh maxamuud quseeye
لكن هدان أنقنا هل كا إيو أنت أود حيسا أفجوي إيو مقدسه بابور هرمود إلده هاي أيها خرحي ضد أيها كل ماضي هرمود وحوي تعسيد دوات أركتين سيدو كلا وقويج مقدسه أمن الدراء أيها كجرا يدنا قرح ولا جسوا شيء جاي ضدنا وحوي وابل الدليبة مدي عنق حرو وابل الدليبة سجن والله شاقي أمن الدراء وحوي آد آد بيقصب بدنيسا وإزدب الجوب نيسا هدان أنقنو تليا نيسا تليا نيسا سمبلو الشيء وطي آدن يبال أكردقا قيساونا قبل كهيران أيو كوة جهاني هاي سؤال باكتما دي وحالي رهدي سمبلو الشيء وماشا سمرا أيو سببتا مدحوينها قلمودو هرشابي اللي علي قود لاوي او راعي واي محيطاي هدبا علي جيتا ايا ماشا سي جوغا علي جيتا ايا علي قود لاوينا دقال با ادحي دادك سيدا سيسورين لكن حقيقة دو حاوي ووحكم الجيران علي جيتا ايا قود لاوي ماركي سيمعني دقال او اغهرا علي جيتا اي يعني قود لاوي ان او ماشا سي جوغو مرها دي ديغان كيسي مرتين لقوية هاي سواب معني قيل ماهن واحد دقال او وين مجرو لكن وحنون سيهي وحو يرانو ومرد قاقي كرو ماشا سيما إيمان كرو هران إذن كوكو شاكنا علي قود لاوي إنو تشيران يهي مركا وحو وكيشي وسي رديسي أيو وكيشي نيكا اللي يرادو علي جايت وهي النيسا أيان كوكو دا جرنا قبل لدا أوردن نيسا وحاوي الدولة دا فدرال كسوماليات كوي كجوغا وحي كأمر قاتان ستيت كأيه كأمر قاتان سيدة عدد أيتهي مشاركنا واحد دي بالدولة الفدرالية الصومالية، لكن دولة مايلان أو ماركيس معنيه نصد الجوكتة سراكيشة أو دولة مايلان ورقدة أنت يسيس أي ترد دمويك كهول قلع حوي مشارك مدة سجال بلاد ولا جوستي أو دولة حسن شيخ محمود دولة مايلان لجوني يسارتي وحوي سجار بي أبرصتي وحين نصها والدولة الفدرالية معني كقرنا أي أهيد إن استيت كاس كهول جلان استيت كان أي كأمر قاتان قبل الله ذكر المشارك هذا والله سيا لكن استيت كان مايلان سداسا لقلا مدة سجال سنة بنتلان ما شرتين كي وايد واقعين يجونا وحي يرادين إلا يتبون كن أو كيس أيام نقبلني أو أورك على الشباب أرجع حسدة كوفرت الصومالي كهول جلا أو بنتلان دباتك الجيستي باريتان مركان سمايني طبان كي كيس وحي وضا النقدين هويه اي دارات اي دربي وضا النقدين كومجرو هالنين او ديقل اي مرفلاة كومجرو وحي دهين حتى قبيلات كي تريين مركا وحانو عدايني نابي دهين داد كان او داشي ديقل اي مرفلاة او مركي هوري افكا مايقا وحي كوهاد لابوا شباب انناقا ان دي جرني لوغو شاب بدين جري ظلمي بانو كجلي جرني وحي يرادين هدي لولكو دو جوغان نبض باي دادكاسي او جوغان اي او جان عصادان هدي اي قبالدان جوغان نبات مودين مناوضان لكن دادكا نبتا وضا او بروبليمكا وضا او شبابكا ماركي سيمعني وحقرحية او كدن باية وحاوي وادارود اي هوية اي در وايدهين دن وداك حتى كومجران ديقل اي مريف لكو مجران ايقان سيدي باي اوشاقان هوية لدقنا مغالا دقال قعي زوم أيه سجوي مادين مامل قبل يديه ده، لكن سزوم كاسي عند ما يستروا وحبي يعني دب أديكانين مامل قبل يديه ده الصومالية، ما أركي س زوم أيه كوا ده هذلين مامته سعدي وجودن بيجي أحمد مدوبي وحسود جديجي حسن شيخ محمود إن مد لبس سنة أهله وجود دارو النجنا لبده سنة معنيه أن سي جوجنو مركز كدب دورشو عن هالمر وضا قلنو سيدا سوسو جيدي احمد مدوبي او صومالي دا قار اي او تقارنو جيدا نار او فردية مقالة كسماية كو عذابة ديقل اي مريف لها مريحانك عورم لها حيو حتا مچيرتينك ميدد كودة ييغو نول نول بقواردي دا كو جيدا صومالي دا آن انحن تانجيغا كنياتيغا ماشا كو جوغا او جيداها ابر كدقا سيدا مركو سو جيديي ويلاق الديدي وحالقو يري أنقو وحانو دونينا حسن شيخ محمود مركو وقت يسو او دمادا لبادا سانو اي كتنا ماتو مركاسي كدب
annagoo madaxweyne ah hadaba aan is sii dooranay annagoo madaxweyneyaal ah inaan doorashada Soomaaliya aan qabanno oo qayb aan ka noqono laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in aan laba sano aan ugu sii darno oo annagana ma arkayse macnii afar sano aan sii joogno yaani 2026 ku dhacaya Soomaan ha Axmed Madobe wuxuu soo jeediyay 2028 inuu Xasan dhaco iyagana markaas doorasho ay wada galaan ilaa 2028 in maamul goboleedyadan ay joogan Xasan uu joogo Axmed Madobe sidaas soo jeediyay halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu markii hore lahaa 2026 aan doorasho wada galno walaaliyaal ama hadii kale doorasho hadaad hadda galeysaan aniga aan idin maamulo wasaaradda arrimaha gudaha aan idin soo diro iyadu xildhibaanada idin dooran doona ha idin qorqoraano taasoo ganafka ay ku dhufteen maamul goboleedyada lafta gareen uu kow ka yahay si kasto ay ahaataba Axmed Madobe soo jeedinta uu soo jeediyay maanta waa laga diiday waxaa lagu yiri annagu hadda ayaan doorasho galeynaa Xasan Sheekh Maxamuud one day loogu dari maayo 2026 15 May hadduu gaaro teendadii aan ka rabnaa doorashada dadban annaga hadda galeyna haddaan hadda galna isagana ma awoodi karaayo hadhowdii ma galay inuu yiraahdo because farmaajo kama xoog badna kamana qatarsana horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse iyo maamul goboleedyada meeshaas ayay kala marayaan halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mashquulsan yahay xaraashida safaaraddii Tanzania iyo weliba xaraashida dhulkii Cali Yuusuf Keenidiid Sultan Cali Yuusufkii majeerteenka hobiyo habar gidirta ku gumaysan jiray dhul uu ku leeyahay Afrikadaasi macnihi uu damcay Xasan inuu xaraasho laakiin ay ka diideen Afrikaankii ay dhaheen dhulkan shakhsiyaad baa iska leh dhul dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ma ahan madaxweyne Xasanow waxa uu ku dooday aniga madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay maadaama madaxweynaha Soomaaliyeed aan ahay waxaan doonayaa dhulkan in aan xaraasho dowladda Soomaaliya lagu biilo maadaama ciidamada danab raashinkii laga goostay mushaarkii laga goostay ciidamada Imaaraadka oo tababaraana macnihii laga goostay raashinka dowladdii baa u baahan buu yiri mar dowlad hadii lagu biilayo macnihii ma sugi karayno yiri in ma arkayse macnihii dhulkan meesha uu ku oolaado waxay ku yiraahdeen kuma naqaano way soo ceyriyeen way soo buriyeen Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaa loo diiday xargihii Sultan Cali Keenidiid uu ku xirxiri jiray addoommadiisii oo hobiyo ka qaaday hala i tusuu yiri ma arkayse xargihii uu ku xirxiri jiray iyo meeshii uu ku xareyn jiray iyo waa laga diiday kuma ku tusimayna la yiri meeshaasina waxaanu ka aragnaa ninka dowladnimada aan ka sugayno Soomaaliya inuu dhaqaajiyo aan ka sugayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulsan yahay daarood nacayb digil iyo meerifla nacayb dan wadaag nacayb dir nacayb ma arkayse macnihi murasada nacayb xawaadla nacayb shiiqaal nacayb hadda ma fahmaysa harti abgaal nacayb xataa habar gidir nacayb saasaan dhihi karnaa marka dowladnimo kama soo dhowa Xasan wuxuu ku caanbaxay ilaahay amarkiisii magaalada Muqdisho marka aad joogtid Xasan laba siyaabood buu dhul u xaraashaa dhulka dowladda ah la garayba lacagaha waaweyn uu ku dhifto laakiin dhulka tusaale adiga uu ku imaanaya wuxuu ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay saaxiibow dhul iska banaano Cali Garoob ku yaal ha haddaad aragta anaa warqada dikreeta dhiibaye adigu soo xaraash ala boos 300 boos oo kale min $3,000 soo sii 50-50 no kala tur Xasan Sheekh Maxamuud horta shaqadiisu waa sidaas nimba wuxuu leeyahay goobta waa Sinsibaar Sinsibaar miya way ugu wareeganaysa ka waran inaan macnii Sinsibaar dhaha waan ka baqayay laakiin waa yes waa Sinsibaar Sinsibaar Cali Yuusuf hobiyo markuu dadka ka qaado kuwa madax adag ma aragtay oo macnihii edabta daran waxaa lagu soo edbin jiray sida Guantanamo Bay hadda Mareykanka oo kale detention wuxuu ku sameeyaa dadka ma arkayse macnihii argagixisada aadka u adag yacni Guantanamo Bay marka la geeyo sharci ma qabto Guantanamo Bay qofkii la qabto UNHCR iyo Amnesty International iyo Korea ka dacaayadeenayaan maxkamad male marka detention lagu qaadaa meesha la geeyaa meesha lagu soo cadaabaa meesha lagu ciqaabaa ilaa Mareykanka gudihiisa ciqaabta waa mamnuuc sharciya ka yaala marka wuxuu geeyay Guantanamo ayuu geystay uu fogaystay marka saa awgeed Cali Yuusuf Guantanamo Baygiisu wuxuu ahaa meesha la yiraahdo ma arkayse Sinsibaar buu ahaa meeshii uu rabaa inuu soo xaraajo Xasan Sheekh Maxamuud adiga ma lihida la yiri Soomaaliyana male dowlad Soomaaliyeed male meeshan shakhsiya iskale wiilashiisana jooga hadda ma fahmaysa marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud
dadkaygi meeshii lagu ciqaabi jiray aan rabaa ayuu meeshaas ugu tagay sideedaba dhulka waa in la xaraasha marka xasan waa kaasi ku mashquulsan isagana sidaasi halkii dawladnimada laga sugaayay ciidamo balays ah iyo nabad sugid ah ciidamo boolis masar ah iyo nabad sugidda soomaaliya oo hadda sanbaluulshe uu taliyaha ka yahay ayaa waxay dalbadeen maantay in ay ka degaan state-ka Maryland iyo Kismaayo waxay dhaheen waxaan rabnaa gedo inaan soo indha-indhayno Kismaayo inaan soo indha-indhayno Baraawe inaan soo indha-indhayno Walaweyn inaan soo kormeerno Qoryooley inaan soo aragno Buurhakaba inaan cagta marino Baydhabo inaan caano ku cabno Xudur ilaa iyo xuduudda Bardaale inaan aragno sidaasay dhaheen waa loo diiday saraakiishaasi balayska masaarida ka socday iyo nabad sugidda villa Soomaaliya hadda joogtaa isku jiray oo doonayay inay aadaan maxaa dhacay marka maantay midowga Afrika inay magaalada Baydhabo ka degeen waad aragteen maanta waan idin la wadaagnay laakiin haddana macnaheedu warkaasi half buu ahaa isagoo dhameystiran ayaan idinka waraabinaynaa madaxa midowga Afrika waxa uu ka degay magaalada Baydhabo waxa uu shir la galay madaxweynaha qaranka Maryland Abdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen haddaan ku soo koobo wuxuu ku yiri madaxweyne midowga Afrika wuxuu diyaar u yahay mishinkiisi Soomaaliya doorashada adigu state-kaaga aad leedahay inaad qabsatid iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku soo faragelin karin Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba laga warsanaynin annaga dastuur baan meeshaan ku shaqaynaa dastuurka dawladnimada federaalka Soomaaliyeed baa wuxuuna amrayaa in state-ka macnaheedu state walba isaga uu ismaamulo doorashadiisa gudaha uu qabsado ee wasaaradiisa arrimaha gudaha macnaheedu iyadu ay maamusho degmooyinka gudoonka gobolka state-ka uu magacaabo degmooyinka macnaheedu wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawdo baarlamaanka state-ka uu isdoorto madaxweynaha uu isdoorto maadaama ay sidaasi tahay annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay mission-ki midowga Afrika ciidamada section 3 ee jooga Muqdisho ee Baydhabo iyo admista joogta ma arkayse macnaheedu shabeelada hoose ee Baraawe dhamaan inay adigu ka amar qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeedna in aanu ku shaqalahayn isdoorashadiini adinka haddii rabtiin isdoorta haddii rabtiin isdooranina haddii rabtiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaha kaalay adigana maamul haddii rabtiin wasaaradiisa arrimaha gudaha macnaheedu kaalay noo soo dirdhaha ama macnaheedu dhihina laakiin anagu sharciga meeshaan ku qoran dawladda federaalka mishanka macnaheena la siiyay warqada aan haysano waxa weeye Puntland inay ismaamusho Somaliland inay ismaamusho state-yada inay ismaamulaan Maryland ay ka mid tahay state-yada Soomaaliyeed sida dastuurka uu ku qoran in aan adiga ka amar qaadano aan kula shaqeyno horta ma arkayse midowga Afrika sidaasi ayay lafta gareen ula kulmeen madaxa ugu sareeya ee mishinka Soomaaliya howlgalka Soomaaliya wayna isku soo waafiqeen lafta gareen ayaa qorsheynaya marka bisha shanaad ama bisha lixaad inuu doorasho galo haddii aan waxba iska bedelin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana wixii eed ah raashinkii la dhacay isaga ayaa dusha laga saaray oo waxaa lagu yiri saaxiib adaa cunay waana suuragal Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jaamac la tuurayo eedda ay kaga degayso uma joojinayo si kastoo ahaataba laakiin eedda waxaa soo raacaya laba qofood oo kale oo hadda iyagana lagu soo daray labada qofood waxa weeye taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ninka la yiraahdo Ibraahim Sheekh Muxiddiin oo u dhashay Warsangeli nin la dhashay oo walaalkiisa ah Ibraahim Sheekh Muxiddiin waa ganacsade laakiin nin isaga la dhashay iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo waliba nin la yiraahdo iyo gabadha la yiraahdo Saare Indhayar oo ah marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu dhagan yahay raashinka bahasha way kululaatay bacdama xoolo Mareykan uu soo dhiibay ay tahay oo jaraa'idada adduunka dhan lagu qorayo waa kan hadda baarlamaanka macnaheedu farta dabada laga soo geliyay haddii cunug Soomaaliyeed lagu dilo afar ridoodka ama lambar afar kama aysan damqan jirin baarlamaanka Soomaaliyeed inta badan laakiin haddii 100 milyan oo dollar oo gunadii la gooyay haddii tii Imaaraadka la gooyay haddii cuncunkii la gooyay haddii taageeradii macnaheedu ciidamada wixii la siinayay oo dhan inta la cunay
الدنيا مسوق مسوق وده بنانك أي تمادي هذا وحوي ولا سكر كريي يجرا وحيدون يعني إنه كركريان هذا تليه هذا نب يبندول كيس أي الله حري وانن هبر قدر يأجل ولا شيء وأكو أجا هي مسوق مسوق لكن كما صار يسوا تليه هذا نب يبندول كنك سعد اللوجيرة ينك أبجل أيان حبسك أكو تورني وان بارينا هذا معنيه دبده داس مشقين يسوا ماشان مدحوينا أي جوجة حسن شيخ محمود باطليه جود إذا ماذا الصوماليات محمد عبد الله يفرماج مركو جوجي هل حبقه معاونة يمد أن معاونة هين حتى لما اللي حسن جرين مشارك إذا ماذا لما وين جرين يعني مسؤولية داسي وحقاضية مدحوينا الجمهورية الفدرالية الصوماليات مدن حسن شيخ محمود أو يسوي أي آب أم هايو أي لا هاي oo marnaba masuuliyadan aan banaanka uga bixi karin si uu marka uga sariibto macna uu uga baxsado jaamacada xilka laga qaado diyaar waa xasan sheekh maxmuud hadaba xasan sheekh maxmuud waxa weey islaantiisi oo saadka u dhiibay ayaa iyaduna waxay shaqaaleysiisay nin la yiraahdo madali macnihi hadii raashinka ciidanka ay boobayso iyadu waxay dhinac kale ay shaqaaleysiisay dhul boobistana madali nimay dhahan oo daawud u dhashay oo yusuf daawud inuu yahay aan u maleeynaayo madale waxa keensaday islaanta xasan sheekh maxmuud ayaa keensatay isaga waxay u sheegtay kaliyo sameeya haday tiraado gurigaas soo boob uu soo boobaya haday tiraado macnii booskaasi dudumi uu duduminaaya iyada keensatay macnii iyada ku shaqeysata waayay waxaan rabaa inaan u gudbo سمبلوشي صوماليا على شيء القاعدة إن لو ديبا لقيامة صورة قلني ماذا سوي جرته لكن بريهن مركي ما هاد صلاة لقى قاضي إذا ما دي اللينا يترضى بدنا ما أركتين مايا ما حد وارك ويدين ما هاي يلي ما هاد صلاة با على شباب كتر سنة وش قينا يصير في أدياسين وش شاغل لكن سمبلوشي إسقى الشباب لما شقيو اسمع أرك كران بل سل لكن وش قيا إسقى توبيان إن قلب كاس آل أفهم نوال صوبت معني صفيرك إتوبيا جوغي فيلا صومالي وان بوريني لو يري إن كستو آن لبورينين أو قنسلي دي هرقيسا إيو ماركيسا هالك لو يقانو قوي سيدو دي أشقيان ما تقانا سنبلو لشي إساقو وحو أشقيا إتوبيان كو أشقيا ومعني سركال إتوبيان مركا وحالك لا إلالين أي حسن شيخ محمود سمبلوشة يوحوك لإلالنا أي صفيرك إتوبيا وهذا يسكت لوادان معني قطر بأي قلين كران حسن شيخ محمود حالة ديسي ولا ليه المقالة ده هرقيسة أقاسمه سردونك موصبح الجقاد أيوك قادة إساقنا هلك أيوك توري وأو إريي انت اسم حاسي دار مك وحاسي دار نما يدهان إن الموجي oo abi fanaan ahaan jiray abdikariin ahmed mooge in la yiraado oo ah gudoonka ama duqa magaalada hargeysa maayar bay u yaqaanan afka qalaad shirqool baa loo dhigay oo la doonayo in kursiga lagaga tuuro waxa la doonayaa ninkaasi waxaan u maleynayaa garxajis inuu u dhashay aniga qabiilkiisa aad uma aqaano waxa la doonayaa in lagu bedelo nin la yiraado siciid jaamac shirqoolka marka siciid jaamacan marka waa قبيل كوحو كسو جيدا سعد موسى وموسى بيحي أيو إسكو قانا ديين شرقول كخاب كاللوغو ديها إبان كوكو شيقايا محالة سمي نكا وحالوغو سمي مال شعب كأي كو قنع صدان ومقالة ده هرقيسة كو نحتا لصيدة أن رجين أيو أيها ليرا شعب كان ككعي دن يرتا وهو يوين يعني يميروري يدو سعر برر كان أجرو مقالة ده كو إبسان أي وساقاشن إيكو دي إلاي حدا ماشا إساقا قنع سان أي waxaa lagu yiri meeshan ka kici waxaa laga dhisaayaa taalo ama goob loogu magac daraayo 26ka juun oo ah maalintii anagu xornimada aan qaadanay 18ka may ka dhigtan 26ka juunna hadda waxa weeye waa maalintii ka nasur ka nasiib kooda luuliyi ay la sugaayeen suuq waa meesha suuq yar inuu yahay waa marka abdikariin axmed mooge aad baa loo taageersanaa waad ogtihiin hargeysa يعني سيدا لغو دورتي معني شعب كاياد با يغو كالسونا ايين انيغو سياسي ما اهيبو دي جري لان لما جرو او ريجي شعب كي با يأتك اوغليين ما تيدي ايبو تشقاق كواي ايو ماشي كساري
هكساري مركو محاد عاي محاد عاي هي وحاد عاي مركو كساري 2 days after لوما الموت كدب ماشي شعبك الله شاقي إن لقدي سايو لحي لباتنك الدون وحال الروال بدلي محال لو بدلي ماشان وحال قويري وحال لقى إيبيي قنع سطو ورغد واتن ورغدي واتنا أمرك لسو ساري شعب كينا ماشي ولا قادي وحال لو قادي إن لحي لباتنك الدون معني أستان لو قدي سايو وقرن مدى حدنا مركي شعبكي لغا ساري احمد عبد الكريم احمد موغي يلا اسكو دري شعبكي وحميسك لا سو ساري ميشان ولا ايبسدي خل ديواندي ماركايسه معني او دغالماي ميشاسي او كو بيشا اها موسى بيحي عدي او كو جفدا اها كو يا غوليستاي موسى وحو لا صفتي مركا جفديسي ورقده مركا وها كو قران وها وي امر كو وزيركا هورمارينتا مالييدا جمهورييدا سوماليلاند سيده كو قران او هانتي دوراها غود اي قرانكا أب هر إلالين تجود القرنك أب ماذا حويناه جمهورية الصومالي الآن هرجيسة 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 محيلا ذا ورقدة وحيلا ذا أجدو لعك طبشو مدن وسير وحنكا أتصنع يا إن آت كقبطان لعك تيب كرولك عبر كيسو يهاي سدير يتمان لقول لفتي لباتن متر لعك تا إلا لعك تا صورنا إلا يبقولكن الدولار كمريكن كا dulkaas oo ku yaala suuqa gobnimo ee magaalada Hargeysa gudida iibka qaranku ka iibiyeen muwaadinka muwaadiniinta magaciyadoodu hoos ku xusan yihiin koow Hassan Bashir Mahmud labo Abdi Hassan Farah saddex Abdi Dubbe Ismaaciil afar Mahmud Ibrahim Roble shan Mohamed Dair Abdullahi sida daraadeed wasir waxaan ka rajaynayaa إنا ف ف إنا ذا فضيصه وجاسي الله أيام هذلي وعكسي حن وسيرك هؤلاء جود يجريئتا هذا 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 سال الله جل مركا إنا موجس ده الله جل هذو سهنج أضومو أبي سفنانوا ما قاسوا لي فيري جيد الدونيان قاتشيو هراد مركي قبح نقضان قارميل اسي قلي هدي قورعان قرتاكي وحقرادا لو قيسان شيري قاسراي إنقا قاسراي إنقا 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 يينكا لقورا يا هدي جوكتا هدو قوو داو قو يدو داشو تيو قلب عرو قيدي لولولوي قل جيري هرادني هدي بيشا او قوو دي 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 قرطا إنا سنوي قرطي يا كلا قرائي هي واكا إنا عبد الكريم أحمد موغي أوكي قليين حاجل بركو حيتاق انتاي قدي دي إس دي دي قفي كلا دحيالو إي قيري إيو دي قرطا إنا إداغالا إي قدي كلا راري ورقو ماركو كلا قلو دي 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 garxajis inay madax soo qaadaan lama ogolo why way badan yihiin why waa ilbax why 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 daad why Soomaali may rabaan why marka ninkaan aan rabaa in lagu bedelo ninka shacabka soo kiciyeena kan waa Cabdikariin ku diray markii hore dawladdii wax fiiri sida loo galay Muuse wuxuu yiri ka kici dadka kaca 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 dhe kaca kaca uu yiri mooga moogtahay okay markuu yiri shacabkii isay way isqabteen haddana maashi dan qaran waa laga baxay shakhsiyaad laga iibiyay hadda markay ay isqabanaaya shacabkii Cabdikariin Axmed Moog uma qalmo uma qalmo ha tuuro waxa uu ku dhacay baan malaynayaa
عبد الكريم احمد موقبرك waxaa looga baqaya hal mar intuu boodo maadaama sumcad fiican u leeyahay maadaama garxajisna uu ka dhashay in xisbiga wadani oo daqiiqada ugu dambeeyay intuu taageero cirro ayaa loo saadaalinaya shacabka oo dhan hadda waxay leeyeen Soomaaliya way u dhamaatay hal rajay leeyeen rajadaasi waa cirro nin degan masuul ah isku wadi kara xataa hadii macni loo baahdo dhul bahante la hadli kara warsangeli iyo isaaq hadda la isku diray la hadli kara macni soo dhiraan dhirin kara rajada kaliya Soomaaliland siyaasiga laga qabaa waa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cirro waxaana rajo looga qabaa in ninkaasi deganaansho uu leeyahay caadifadiisu ay yar tahay dadka uu isku wadi karo insiyaanita uu leeyahay qabiir uu yahay uusan aaminsanayn in xoog wax lagu xaliyo maxaa yeelay xoog wixii lagu xaliyo xoogay ku dhamaadaan sidaas uu aaminsay marka waxaa laga calaalayaa Cabdikariin hadhowdii inuu caawiyo Soomaaliland iyo koonfur nimanka Puntland la leeyahay niman Maxamuud Saleeban ah ayaa Mooryaanka ah ana waxba ku qarin maayo cid kale inay noolaato ma ogola taraa hadda iyagii ayaa qasbay saad ogtiin Saciidani wuxuu doonayay inuu doorasho qofiicooda uu ka qabto Puntland iyagaa miinka istaagay garo waxbaday ka rideen koonfurta Soomaaliyana niman habar gidir ay dhahaan ayaa dowlad diid ah fawdo iyo qawaac wax ku raadiya waqooyi galbeedna nimanka habar awl la leeyahay ayaa wax walba inay boobaan raba hadda ma fahmaysa saddexdaasi very danger waa Soomaaliya meeshay ka joogaanba waa habar gidir waa Maxamuud Saleeban waa nimanka la yiraahdo maarkaysa habar awl inta kale in dadku wax qaybsadaan la heshiiyo sinaan iyo cadaalad sumini dheeri iyo saayid aan kala raacin diyaar bay u yihiin walaalayaal xaqiiqada loo noolaanaya marka si kasto ay ahaataba lafta gareen xaajadiisu meeshaasay maraysaa jaamacna waxa weeye wixii dambi oo dhan dusha laga saaraya hey laakiin way dhaceen dhammaantood jaamacna waxa uu dhacay hindo culus way dhacday xasan sheekh maxamuud waxa uu dhacay xaaskiisi taliyaha ciidamada kulli dabaqyadan hadda Nairobi ku yaala Kenya laga dhistay iyo Turki maxni hindo culus iyo ma arkayse jaamac lix dabaq iyo shan dabaq ay dhisteen ma anay iga shaqo badan yihiin ma iga dhidid badan yihiin 10 saacadoodan soo shaqeeya afkii gacantana kama badin karo sidaasi awgeed xoolaha askarta Soomaaliyeed ee dhididkooda hadii askarta aan la bixin xaggee ka keeneen ii sheega hadii askarta Soomaaliyeed aan la dhicin aan ku dhahay garaamkooda aan la cunin xaggee ka keeneen annaga maan shanshan biyaana dhisanno maan dhisanno annaga oo annaga ma naga mushaar badan yihiin wasiirka $3,000 uu qaataa anigana $6,000 aan qaataa maadada aan bartay markaan shaqaynayo ma iga mushaar badan yahay.